xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ee wadan iyo wacida ayaa maanta magaalada Boora ama xarunta gobolka Awdal ku qabatay barnaamij salmi ah oo ay kaga soo horjeedeen xukuumadda madaxweyne Biixi. Isku soo baxan salmiga ayaa waxaa taageerayaasha labada xisbi mucaarad kala qayb galay. Saraakiilka socda xisbiyada mucaaradka wadan iyo wacid oo ay weheliyaan xil dhibaane ka socday golaha wakiilada iyo deegaanka madax dhaqameed, waxaana taageerayaasha labada xisbi mucaarad ay ku dhawaaqayeen halku dhigi ay ka mid ahaayeen. taasi kadib mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ee ay weheliyaan xil dhibaane ka socda wakiilada iyo deegaanka oo la hadlay taageerayaasha ayaa waxa xukuumadda madaxweyne Biixi ugu baaqeen in waqtigeedu uu ku qabto doorashada madaxtooyada Soomaaliland. Waa maalin ruuxanti weyn oo aynu muujinayno dareenkeenna si aan xukuumadda ugu soo celinno dariiqa sharciga ay baalmartay. Isbahaysiga mucaaradku waxay maanta muujinayaan dareenkooda ay ku cabirayaan in shuruucda dalka uu ku soo noqdo madaxweynaha. Waxaynu doonaynaa doorasho xora, waxaynu doonaynaa doorasho xora xalaala. Soo doorashada 13 nafeer uma rabtiin? Soo doorasho xora ma doonayno? Ma wax kale doonaysiin? Siidi kale yaa sidanaa saw maaha? Ma wax kale sidanaa? Haddaan nahay labada xisbi mucaarad, haddaan nahay waxaan codkeenna ku muujinaynaa doorasho, doorasho, doorasho. Soomaaliland waxay ku caanamaashay dimuqraadiyadda, laakiin labada askari waxay doonayaan inay waddanka sii haystaan. Walaalayaal maan doonaynaa inay na haystaan? Walaalayaal maan doonaynaa inay haystaan? Doorashaan doonaynaa, isbeddel baan doonaynaa, isbeddel, isbeddel, isbeddel baan doonaynaa maanta. Xisbiyada labada xisbi ee mucaaradka iyo koo mudaysan waxay doonayaan isbeddel, isbeddel la taaban karo. Muuse hadda dhaco, doorasho ha qabto, madaxweyne doorashadii qabo waqtigeedana ku qabo. Korneyladani gabaabsiga waqtigoogii u dhammaaday 13 Noofambar haddoo la yidhaahdo, haddii doorasho dhici weydo waxaynu caleema saaraynaa oo diyaargaroobi doonaa madaxweynaha shacbiyadda Mr. Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambassador Maxamed Cali. Hadday 13 Noofambar dhici weydo, Muuse keligii waa yiyey, korneylka kale ag socda waa la iska dhex qaadayaa. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa mudaharaadku maanta inoo bilaabmay uu soconayaa. Waxaan leenahay madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne muddo kordhin ma doonanno, madaxweyne doorashada xilligeedii ku qabo, madaxweyne wadatashigii baa diiday, madaxweyne haldoorkii iyo labeentii waddanka ayaa diiday, madaxweyne xadhigga sharci darradaa dadka ka daa, madaxweyne xuquuqda mudaharaadka dadka u ogolow. Waxa weeyaan Soomaaliland maanta waxay joogtaa halkii ay dowladda Soomaaliya 88 joogtay, 1988 halkay joogtay ayay taagan tahay. Waxaad arkaysaa xalay toole magaalada Boorama, aqal iyo askari baa loo qaybiyey, aqal walba askari baa hor joogay. Waxaad ogtihiin in internetkii la gooyey si aan caalamku u ogaanin waxa dhacaya oo aan loola soconin, taasina waa caburis. Hadduu siyaad barre inqilaab ku faanayay, isaguna maanta wuxuu ku faanayaa. Waxa weeye waanu soo halgabay, mujaahid baan ahay, laakiin mujaahidnimo meel geyn mayso. Ha ku xisaabtamo shacabkii dowladdii xoogga weyneed meesha ka riixay, maantana way joogaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha isbahaysiga inayna mudaharaadku joogsanin. Waa inaan mudaharaadka wadnaa, waa inaannu ka goolgaynaa 13 Noofambar hadduu doorasho qabo waayo madaxweynuhu. Waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, nina qori kuma qabsan dalkan, nin walba cod buu ku yimiday, codkii waa lagugu doortay, iminkana soo dhigo, maxaad ka baqaysaa? Waxaan leenahay doorasho, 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 doorasho. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu ku soo noqdo wiciyeysiga lagu ahaa. Halku dhegeen waxa weeye way dhammaaday waqtigaagii Muuse madaxweyne, 3 bilood baa kuwa hadhay, muddadii way dhammaatay. 13 Noofambar doorashaa lagaaga fadhiyaa,
waxaad ku tala gashaa doorasho aan la isla ogolaynin inayna waddanka ka dhacaynin. Waa sax. Doorasho aan la isla ogolaynin inayna waddanka ka dhacaynin. Soo sidaa ma aha, soo diyaar uma yihiin. Wax kasta oo sharci ogol yahay waan ku hor joogsanaynaa in dimuqraadiyadda lagu tunto oo dawladdu ay gacanta ku qaadato sharciga. Si kastaba haddee, bannaanbaxani xisbiyada mucaaradku ay ku qabtay magaalada Bowrama ayaa ahaa mid kooban, iyadoona xukuumadda madaxweyne Biixi ay ciidamadu ugu badnaa ay dul dhigtay. Cabdirasaaq Cumar Macdowliyo, Telefishinka CBA, Bowrama.